أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلامي شرف بدنوين إدان شرف تله وأق سودي إله ربي وإني كاتر سيه تد وحن دد أهين ونانو دد أهين وإرق بارب تانينا دد كدك تاني horta laan yahay duceysan oo ilaahay soo diray ilaahay ajir iyo xasanadii qeyr haynis ee diyaalo anigu waxaan ka yaabay oo la yaabana hawiye horta hawiye ilaahay baa u maqan ilaahay baana noolayn kara ee diyaalo hawiye waxay naga gaarsiisiin hawiyo sidiina ma dad nool oo bilow aadmiya oo jira oo magac leh oo isdaberi kara oo baa tihiin mise waxaa tihiin toy dhooliya oo reerahan daarood loo suubiyey. Anigu waxaan malaynayaa hawiyuhu waa dhoolii toy loo suubiyey daarood inuu ku ciyaaro. Halkaasay aniga iga gaarsiisantay. Hawiyow nin afweyne la yidhaahaan haysan jiray. Xeerka uu nambar siiyey waa la ogaa. maxaa dib noogu soo celiyey sababta dib noogu soo celisay ood warankiina dili lahaa iyo cadowgiina dili lahaa iyo wixiina dabar goyn lahaa aad dib noogu soo celiseen hawiyow maxaa la yidhaahaa war afweyne wuxuu naga dilo 100,000 dad gaarhaya oo hawiye la yidhaaha xoogaa baan ka gelgelino waa iska daaficno waa iska kaxayno maxaa nagu soo celiyey maxaa wiilkiisii noo war jeefaya war beer laawo nin la yidhaaha soo orday magaciisi 100 buu naga dilay 100 buu naga dilay war farmaaca soo orday maanta kursiga ku faraysuu ku dhaartay 30,000 inuu naga dilay 30,000 buu naga dilay wareeda dhooli hawiye dhooli iliis ambiliis dhoolinimada ka baxo waxa iska dhigtiin dad nool dal leh dhiigi ciddi leh tashan kara iska dhiga hawiye ilaahay isaa quraana suu cadowgiyoodii buu ka dhex bixiyoo gacanta ka saaray wareedda war isaaq waa kaas halkaasuu deg war lama qarxiyo oo lama dilo oo nolol xun kuma noola oo lama gumaysto waana naga yaryahay waa laf hawiye ka baxdayoo irileh ma fahanteen hawiye haweynii kaloo dhanoo isku duubnaaday wahoogooyi maxay tahay habaal masuuri maxaa nagu dhacay maxaa maalin bal nin daarood intuu soo ordo nooga dilaya 100,000 iyo 1,000 maxay ahay 100,000 iyo 30,000 waay ma meel iska seesaartiin ma isnooleysiin ma sida isku dhantiin wax jiroo nool oo cidiloo dabaaqtami karo hadda abeo xoogaagi miyaa la isugu ragmaday abeo ayaantaana lagu aaminsanyay uu ka keenay wale iyo bille waxaa ka daran qof dhimanayo hunguri doonaya war markuu laaluush yar ku siiyo oo dadkaaga iyo dalkaaga iyo ciyaalkaaga iyo caruurtaada kugu dila farmaajo oo laaluush yaraa ka qaatay oo aad raacday oo daba dhilif noqotid baruu ku qarxinaa xagge muxuu ku taraya laaluush war qofka ruuxa bilow aamniga oo hawiyaha intuu dhibaato mutay horta gadaal ha isku aqriyay daba dhilif baa noqota dadkaagii baa la kala dhimata dalkaagii baa gadata lacag yar baa heshay berina wuu kaa qarxinaa ama intuu kugu adeegto kugu adeegto kugu war qayraya uga shaqo badnaa seeba u gaal war intii daba dhilifo wuxuu ku tala jiraa ninkan horta inuu ayaa ka bilaabay oo dilo marka waxa yar oo maarata daba dhilifnimada a ku hesheen hawiye waxin tarmise wax nolola raadiya dhooliyahu hawiyoo dhan anu waxaan qabaa inuu yahay dhooli loo abuuray daarood inuu ku ciyaaro caruurta maarata alaabeeda ciyaara la yidhaaho inuu yahay hawiyoo dhan baan anigu u qabaa inuu dad yahay inuu waxqabsan karo inuu meel iska soo saari karo inuu isdaafici karo aniga ma qabo walaahi inaana qabin marka ilaahay baa iridka jubaynaa dee irdu waa ka xidan yihin hawiye naga taga hara taagtiina wixiina ka dhashaa uruga qabe ilaahowdaa ilaaha ilaah kaleena ma jira bm daaroodkan awalba qabiil qabiil bay noo qaadan jireen qabiilkaas waa annaga sacad habargidir waa ogaadeen xawaadla waa xer waabay awalba oran jireen abo anaga ma iska kaa qaataan daarood oo isheegtaan aan silca iyo saxariirta hawiye ka dhex baxe ilaahay awris badanaa acuud billaahi min ashaydaan rajim walahi qof kastoo nool hawiyaha urugu u dhimanaya
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام يا إن رأي على سيدة وإذن سلام إلهي هذه الحافظة أنا ووحان مانتا كيابي الدنيا ذا كلا عالم ككلا أردن أسكرت ولا وهش ذا أسكرت وحويا وهو دكنت هو كلا نبات مجالة ماها حتى أسكرت حتى وطن خاتون أسكر لهاي دول كنا نبات ماها لكن حتى أسكرت يدو فرطة هاي تدك اللي نيسو أو أسكرت تدك فرطة نيسو كل حوالا كفرطة إيا كل هاي محايا هاي داني دل أي يكون قمع دبا دي أسكرت اللفت هذا شعب قمع ديلا ويسك إليا هرت أسكري كل كل قش على لين قد لبا ما تبان أسكري تشا ودي لي كرتاني شعبكم مجمع هاي اللغة هاي لاي وارسك علي يكون عسكري نيما ها ودي لاي ندي لي إيه ودي لاي ندي لي إيه إسك علي هذا ورد إيه تو مربى إسك علي رد إيه تو مربى إسك علي أنا أسكرتا أو أسكرت هدي بإيدين دلايان محاد محاد سوق يسين واحد سوق يسين يد سوق يسين نيسو صعدا محاي تاعي تي أسكرت إسكت دلا أو إليا إسكت إليا ماش شيء قلنا ما كتب قال أو دلا عروتي نكدر أو دلا كل ما ويد ما نيان ما كل بين ولا نيان وأسكرت أن تدخل لين يسم مالك استلاي أو دلا أو أسكرت قبل هذا نمن كان مشرحين تنا دورش مجرتو dalku badbaado u baahan yahay doorasho beele doorasho ma jirto doorasho ma jirto ee dalka badbaadiya askartani dadka halaga badbaadiya askartani laynaysa dadka adduunyada ma jirto askari dilo shacabkiisa adduunka ma jiro laakiin kuwan dadkay gumaadayaan kuwan dadkay gumaadayaan laynayaan waa waxaan dadka laynaya ee dadka gumaadaya war hal iska celiya shacabka iska celiyaan war shacabka magamahaya lugaha xidhan yihiin xaqeel laga haystaa shacabka war maalinta idin xanuunayaan ba xanuunaya iyagana jid kasta iyo isku kasta uu istaaga oo dila naftu shinkaday baxada ama kulliba waa dhimanaysiin ilaan dhimashada qoolantihiin iska celiya askarta iska celiya oo dila askarta haddii bani niga bayni xariisayn maxad waayad wa askar wladin isaga qoriga si tadila oo iska celiya assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu wa ku salaamaya cala sida media waxaan horta aad baan idin hambalyeynayaa anigu waxaan ahayn u dhashay somaliland laakiin dadka ka damqanaya waxa muqdisho ka dhacay ayaan nahay bal waxa isweydiisan hawiyo waxa hawiyo uu xabatan u qoray waxa hawiyo kaliya xabatan u qoray حبت اللي في الهوية قد عسها كيل والشباب دي لهو هوية اللي هو مقدسة وعاسمتي صومالي يو انتا سلطلوك رجوان بها توقعي وام حي سببت اي هوية ون قد عسها حبت يدفك كل ودعوي حي مريحان ودعوي ما تشيرتين حي ودعوي وقادين حي ودعوي وام حي وحص على وحي نوع التيسان كرماها وحويان ما انتو هول يريحالنا لدافيا ما maanta waxa duu maanta mar dambe duu loo doorto waxa ogaataan inaan nin lacag haysta iyo nin magacale iyo nin xaniyale iyo nin mutcalimi nin oo hawiye ah inaan ku noolayn magaalada dambe yacni waa in la fahmaa dhakhaatiirtii buu leeyay dadkii aqoonyahankii buu leeyay odayaashii buu leeyay marka waxa weeyaan wixii noo hay ma jiraan waxa weeye hawiye waa gob laakiin gobonimadiisii waa la garan waaye waxa loo qaatay inay doqmo yihiin doqmo maaha hawiye maalintay kacaan way iska celin karaan cid kasta oo ceda waa u maxamed siyaad barrooy baan dee ka tusaale qaadanayna shalaya maraykan oo la dagaalameyn baa shalaya markaa miskiin yaroo xulo fila soomaaliya ku xidhanay wuxu maalin walba ina kii mutacalim iyo ina kii meel ka soo baxay iyo odag iyo hadal ka soo baxay uu gawracaya waa maxay waa maxay hawiye oo keliya maxaa xabata u qoray hawiye oo keliya maxaa qaraxa u qoray ma yeelayno hayna la dhaafiyo ninkaa waan idin soo socinayaa ilaahay ka duqaado ilaahay halkanka ku jirtaa ku guuleeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh cala sida meeli waa bedel cabdullaahi oo idinkala soo hadlahay wadanka maraykanka dhibaatada dalkii dadka gaadhay hawiye baabi'isay waxaa iskale saddex nin waxaa iskale ina qeyb diid
iyo qorqor iyo ra'iisul wasaaraha ninka hadda ah saddexdaas waxay go'aan ku gaareen in hawiye baabo oo usan hawiye dawladda noqon doorashada la imanin marka mucaaradka waxaan kula talinaynaa waqti baa kalumay maalinku laba sano kororsaday bay ahayd inay iyagu dawlad dhisaan inay dawlad hadda dhisaan wali hadda waa la qaban karaa madaxweyne magacaaban madaxweyne ra'iisul wasaare wasiiradeeda magacaaban labada dowlad goboleed ee puntland iyo jubbaland labada madaxweynahaas garabkiisay noqonayaan way taageerayaan marka sidaa bur cadeyn lagu qaqabto ina qeybdiid waxa weeyaan waad ogtahay dembigaad ka gashay soomaali waad ogtahay dhibaatada hore soo geysatay intaa soo dhex gashay waad xildhibaal noqotay ood madaxweyne kasoo noqotay usoo noqotay sacad oo lagugu soo daray markii dambena gobolka habargiir ada dhibaatadana maanta adaa sii iibsanaya iimaanka ilaahay ka qaad oo iimaanka ilaahay ka qaad oo iimaanka ilaahay ka qaad miyaad ogeyn wixii lacag soo maray wixii nolog soo maray ma lacag baa joogaysa maxaa tolka iyo soomaali weyn u gadanaysa roobeen adaa wadada marisiiyey oo dilaalo noqday qoorqoorna waa ogtihiin oo waa ninkii gaadan lahaa dadka layni jeeyay dhiigyo cabka waxa weeyaan inuu dhiig cabo mooyaane inuu xalaal quuta kama sugaysaan hawiyo iska qabta saddexdaan hala qabto waxa weeyaan cadowgaada markaad iska qabanayso cadowga ninka tolka kule cadowga u adeegahaya yaa kolkoor layska qabtaa marka dhaqdo si degdega madaxweyne hala magacaaba ra'iisul wasaare ha magacaaba dowlad ha dhiso labada gobol banaanka jooga dooda jiraan waxa weeye gobolka laleeyahay midug gobol ma noqon karo waa in lasoo raaciyaa hirshabeel isagoo dhan waxa weeye dhuusamareeb iyo hubyo kaliya banaan ka jira waa xuduud kaga tirsan dadku waxay maamul ku dhex jiraan waxa weeyaan johor bay ka wada tirsan yihiin waxa weeye waa dhul waxaa loo magacaabay midug inay noqdo maaragtay in gobol la hawiya wax ku qaybsado taas ma anfacayso bal eega puntland inta gobol ay noqon karto lix gobol bay noqon kartaa hal dowlad gobol bay isku maamushaa waxaad lumiseen banaadir in dowlad goboleed laga dhigo oo shabeelladaasoo dowlad goboleed laga dhigo labadaa dowlad goboleed baad lumiseen markaasaad meel cidla ahoo qawlisati joogto ayaa dowlad goboleed siiseen mar hawiya ha is ururiyo qaybintaa iska daaya ha midooyo markaa wax la caaltamo oo ummadda nabad iyo horumar ha hogaamiyo ha badbaadiyo shacabkiisa iyo dadkiisa hawiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa ismaaciil xamdulle kooshin waxaan salaamayaa calaasida media waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin waxaan odhan lahaa aniga arigay ku koobi lahaa in ay marka hore musharaxiintu hoggaan keliya yeeshaan geesi isugu baydhaan cadowga laysuma ballaariyo waa laysu ururiyaa markaa nin sanadkan ka saari kara dalka wax halkan uu ku jiro inay iyagu ku daba tukadaan wadhaan adigu nawad sidaasaa lagu badbaadin karaa dalka laakiin intay badan yihiin la kala qaybinaya kolba midna xaggan u carraya midna xaggan u carrayaan waxaan qabaynaa waxba badbaadin karin nin walba de shaqsiya uu eeganayo marka waxaan leeyahay qoladan filla soomaaliya ku jirtana iyago waxba kama gelin waa dhiig cabayaal markaa maadaama dhiiggii soomaaliyeed horu cabeen wixii dambee dhimanayana waxba kama gelin waayo nimanka wax inanta yar badbaadin kari waaye dee ma badbaadinayaan soomaaliya taas kaga cimro qaata wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa wiilasha dhallinyarada idaacadda calan maydiya guud waa kara calan maydiya waxa weeyaan waa idin salaamay salaande bacdigeed walaalayaal ama maandhooyin waa mahadsantihiin khayrlines iyo kowde maujeedaa farmaajo wuxuu bilaabay habeen hore marku habeenku soo hoydayba wuxuu yiri dhallinyarada hala laayo hawiye hala laayo hala dilo wuxuu rabaa inuu kayskan ku qariyo kayska doorashada boobka ah oo hem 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 hemta ah sidii loo bal daaqaysa sidii loo bal daaqaysa waxa uu boobayo buu rabaa inuu ku qariyo mucaaradka waan salaamayaa shalay khayre markuu boos waaye markuu idin soo aaday boos la-aan baa haysay wehel buu u baahnaa laakiin jaajuus rufyaana oo farmaajo weli saaxiib la ayo faadiyaasin inuu yahay qof kasta wuu ogaa
حسن حاج با اوبر يوتمي برينا حسن حاج با اوبر يوتمي دون والي يقانا ودو وين بانا هاي عمامة دانتورة هوية وطلاي عبد الله بلوانو إيقا سيدا ماشا إيقا سيدات كايبر ووغا بابايا دات كايبر بالعاي بأي وغا وين عجوز هاد بلنع وصعد على الوقور سيدا دماشي يدوفان كهاد بلنع كاسي وقلهي سبحان الله وعوين معرفت هاو هاو نفتا تلف وسينا قرقر كيف سيدا قرقر على الدنبيل كيف سيدا نوايين وحرا بانو معارض كأفك الدلق ليه لهذا بالله عليكم معارض وقرقور هالله هدنا شوق هاو لهنا قرقورنا هالله هدنا ربنا هالله هدنا ورأنا بها برقدر هدانا هاي شرف ينظام هدانا الله هاي وإننا نتيرين إننا نمسوا هذا القادين ما وصو أطا إنت الدنبيل هذا أنت هاي أي حاسنين هذا الحاسد كأقول ليه إنت الدنبيل هذا أنت هاي أي حاسد كأقول ليه هدا هذا تيرين الغماش يا جان كاكاحيو كاكاحيو ولقى سومال مقلع كاكاحيو كاكاحيو ولقى حقال عيكي ما لقى تيسان وهارا دانو كعمحلو وضوب الله بق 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 سيدي مكوكا وصعبة يا ولقى عرفته وامايا وداد حيية وشرف له قم بنت قولو خلوكو وميسك سارية رون عدك هالا مركب واحد كويري انا وقف حل خاصة مقشانو مالا فالفاسانو روبنا وانا عيبيي وانا عيبيي وانا عيبيي قرقر او بيشد العقل وقيستي ويبسنا او واد دورنا كاس وقين دولك انو واحد وحن كيانيو وحنا لقد ادعية ما تقعنا وحنا لقد ادعية ورنوانك وحنا المدحتيين انتي مركي تقان ناقا اوروبا لقا كيانيو كوحنا ميشي توقب اي الله حريا كاميرا لقا دوبا وحنا اللي ورقاتي عرشوغده عيب طالب بناك كيانيا أم حاكم معنا إلى الدم بكش ما فرماتي فادي ياسين بكش فرماتي فادي ياسين سوكو كف سليمان قبل يريدو هندرب ديلا يا كأب بدر فرماتي سوكي ولق سليز قبلها كف سنتير ركو عشورة هوي على يسياد برا وكو دل دل يا عشورة فرماتي على الحوية ورهاد وحنا إلهي بقى إنه كله واحد صنع سنة إدنا هكب قانينا ورقرقر إنت إقدر نكال روب لما كور بعدين ورتشك وانا هاي لما كنت دمبو وكل ليش قي وقر ور روب لوانا عبس ولقى هذا نق نقلسنا إيه هذا الكعك كله تعال مرة وإلهي إله سبحانه وتعالى مرك اللالوش عن طاد قاضي وحيد لك يبسم يا أطلق شيء وإلهي كرامة لك أقاضي مرة دي إله كرامة لك أقاضنا لقام بقريه ضد مرك قال إيه مسلم إيه كعب قنيان ومرك كرامة إلهي أكتي سكلا ضح كلام ملي كعب قلي سنة ما شرته معارضة وقرقر هيدين جاره هاي سحر كه الله يدكش ببكيره ده قرقر لك تلف هوسيننا تلف هو في عن كذا سيد أخس عليك إلى هذا النفل هاي وحقو عدين إسا فادي أسمحوها كيح وما يقلع وأفك كل هاي والله الله قرأ أفك باله حالها ياسين فري وإذا الحين لما كسرت وكرس الدات وصار دعده قبر قبر دولة وكسوغة يا أبو وكسوغة وقبر جي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا على فكرة دي دو حان كبليمنا يا كورت كل جين وين سلام يا بهضا ماشان كوشر طورن إذا عدان ولا على إلى شري حسنا دين كسيو أمد الصمالي دو حادو هيسان أنا فكرة دي دو حان كبليمنا يا نمان كاسم عارض كأه وحان قلت لنا يا وغوان ضنبئ الرسوة سارو وضع إن استقاضن رئيس الوزراء هدان فيري نن إلهي يرسول كيس دارت وكو دارت نن كو سعودة معهن ونن قيامة وطا ونن فرماجة وشقينة أياقنا مارو والبو مارت إنا إلهان عيدنا كينينا ووانا قاط دادك نيديك ديري لما يقو عداد ماشاان نن كان كسار إسانا قو أنكينو رمسي هنقضو عدادة وحق بكرينينا قو أنكينو ماشي ساقو إكاد لكن مالو والبو حمان سارينا مركاد ماشا وليش يركاسو اللو فتامنا اللي دان هشي سنقاتي وحصوناي مالي قو أنكينو قو أنصعدا هنقضو فرماجة إسكهر وريتشية فرماجة ومصيب الله صدري داد كان قبل كان بنادر دقن ومصيبو ونن أرقود سيدوتا nin ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed ah ma ahan waa nin raba dadkan hawiye inuu qabsado ku soo tashado oo ku fakaraya shalay beena la isare maanta runba wadanka u qabsanay war waxa qabsan kirsid ma lehe waa erbtirki mareexan ba wada oo leey erbtirki mareexan ba wada
مانتا هادا حبت مقدشة كريد مريحان دبوا او دمات اني اسم مقدشة تلي هاتا ايري اسو قريتين سوما ليهن داد كان دقن قبل كبنادر داد كاس مصيبة او كيرينا كاب مقال مان دبات دا او دكا چوچي ورهيسو وثارة وركيسو چوچي ورهيسارو واقيا ملو ورتصبح وطاوابين ورالهي ميقان وركف فكرة هشي سلقا داني اسايا قرقوربا اسايا حرميل امو ترى انتاس انسي وانا ما كان معارضك اسايا حرا هادي اد مالين وربقا دتا هشيس ومدو وين كنيت قويسا وركن نقول مالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته على سيد الميدي وعلى السلام ورا ليالا عضتك ما سود ليسان الهي كعب صدع عضتك سود هاي عضتك سود هاي ورا ليالا وصوعا بعض هوش اوضان وانقوق نحسن هاي لكن عضتك سود هاي نرجوغا ما نريدين عطل نسود هاي نيسان وقت جابنا ما نسيسان ما نكو هاد لكرنا وقت ياس وفتغيرتنا هاي سب وقت اسمه بالهابو marka waxaan leeymaanta horta koow waxaan u soo joodinay culimada Soomaaliye inay fadhiga kaado dadkii waa la gaaleeyay dadkii faqsiga magaalada ka dhacday waan gadoomi rabnaa sida qoomka qoonnaa in loo baan noqon rabnaa ka kac meesha culimada Soomaaliyeed ka culimada Soomaaliyeed ka shacabka banaan bixi culimada Soomaaliyeed kitaabada qaata culimada Soomaaliyeed quraanka akhriya dibkan naga dul qaada diinta Ilaahay kitaabka Ilaahay iyo aayadkiisa iyo sunnihiisa naga kiciya wax kale noo kicin kara kan ma jiro wallahi diinta islaamku diinta naga saari karta culumoo ilaahay waxbuu idin baray qoonka kalaanka wanaagsanaa ilaahay ii baray qoolkiisa ahaa ninkan ku kiciya ninkan naagaha iyo nimanka aan isqabin intuu guri isugu keenay hadda naagihii nimanka intay istagaaleen banaanka isa soo dhigeen waa u joojiyey ummadda soomaaliyeed dhiiggeeda cunaayo cunta lacagteeda cunaayo oo ummad Soomaaliye gaajay oo baabaayso oo abaar oo baabaayso naaga iyo niman makiyaad isku marinay meel oo si sharci darro isku qabeen oo meel ku isku la joogeen farmaajo ayay nin islaam saas ma yeela oo madaxweyne caadil oo dowlad oo muslim saas ma yeela kan yahuud hata ma yeela faqsi in dhaqan xumadaas kan yahuudeed hata ma yeelo gaaladaas adu joodeen dhaqan xumadaas ma ka suurtoodo marka diin gaarana ma haysta diin muslimna ma haysta culimada soomaaliyeed ay ka kaca fadhiga caruurta dugsiga qaab banaan baxaan kitaabada madaxa saartaa ninkan qanqalaga banaan baxo maxaa ku soo haray madaxda musharaxiinta walaalayaal waa nagu badiseen shirarka waa nagu badiseen diyaaradan ilaa keen sida waad ogtiin diyaaradan ilaa xiri raba waad ogtiin shirarkan faraha badan iska daayay walaalayaal madaxweyne ku meel gaar ah noogu dhawaaqsi ugu dhaqsaa badan shacabka Soomaaliyeed baan idin la jiro waana ka soo noqonay meeshaas anaga waan ka soo noqonay khalaas waan ka rajayn dhignay ninkaas waa nin ummadda Soomaaliyeed inuu baabi'iyo rabo oo muslimiinta ee sunniga inuu baabi'iyo rabo wuxuu gaalayo iyo wuxuu dilo inuu ka dhiga rabo waa naga dulqaada Ilaahay baa yaa idin la jiro Ilaahay baa garab idin siinayo Ilaahay baa idin la jiro waxba ka shirin shirarkan faraha badan la iska daayay shirarkan iska daayay walaalayaal Ilaahay baa idin la jiro sheekh shariif iyo sheekh xasan sheekh wallahi waan nicjirnay waxaan dhiginay dawladda ii kaala dawlad nooma rabaan laakiin waan aragnay waan ogaanay dhibku ay ka hadli jireen ilaa la mucaaradoobeen waan aragnay maanta annaga lagu idan la mid ah oo mucaarad ah dhammaanteen ummadda soomaaliyeed waa mucaarad walaalayaalow maanta laga bilaabo ummadda soomaaliyeed baad haysatiin garab baad haysatiin garabkeensi waan ka baxnay ninkaas nimankan uu isku hadlaynayo hadda uu madaxyada usoo duuduubayna waa nimanka hawiyena dhabarka asagay ka toogan doonaan idamka ilaahay isagay dhabarka ka toogan doonaan labadii sirku heshiis aad bay u heshiisay oo u celoobaan marka walaalayaal noo dadajiy arintan noo dadajiy madaxnimada noo dadajiy madaxweyne noogu dhawaaqa kuneel gaarna ma rabnay madaxweyne sodon sano noogu dhawaaqa waana idin taageersanahay waana idin saacidayna waana idin la jirnaa shacabka Soomaaliyeed way baabbeen caruurta way baabbaaday oo odayaashu waa la laayay culimadii waa la laayay ganacsatadii waa la laayay hantidanadii waa la qaatay dhulkanagii waa la qaatay faqsibaana loogu bedelay naga dulqaada ilaahay khayr aydan siiya waana idin ducaynaynaa xarameyna shariifeyn baan yoonkan maanta anigu aan wadankaasaan jooga waan soo ducaynayaa ilaahay inuu garab idan siiyo ilaahay idin ka dhiga uurkooli baa ugaaratay uurkooli ilaahay idin ka dhiga intiinaan maanta la baxday badbaado qaran waxaan ilaahay ka baryayaa uurkooli baa ugaarantay uurkooli idin ka dhiga kelmadaas dhahdaan kelmad aad muwaafaq ku tihiin inay idin noqoto idanka ilaahay ummadda ilaahay ha idin saacido ilaahay ha idin saacido garabkiisa allah ka baxo farmaajo iyo jiilkiisa iyo fasaqiisa iyo wasaqnimadiisa
إلهي جربكيس هكبحه جربكيس الله كبحه جربكينا الله قال وايدن ساعدينا وايدن تاجرينا وايدن ساعدينا وايدن تاجرينا وايدن لجرنا دين تدود دجالميسين شعبك الصومالي دجالميسين ذلك تدود دجالميسين إلهي بايدن لجرو واندين دعيني ناي ولا ليالو وشيرك عم بدل نقد عرفه نقد عرف شيرك عم الرئيس وسعرها إني الصقنا دين بقومات الصومالية ولما بقرت على أقليج هكبحه أرنتان الرئيس وسعرني وياه مرها ويه مانا مانا نقوم كارو أرنتان هسكي بحو هدو كسو بيري كيرين داد كيسة ودكي ماشو كي إماد هاكو نقضو هاكو نقضو ماشو كي إماد وحبا نوما حيو وحبا نوما حيو مدي حيسانا لغو توقتي مدي حيسانا لغو لمي هبا قوس ديسا لغالب بحي إن إكران تهليل هوس ديسا لغالب بحي كعشيقن إنتا كالان لتيري نيمين ماركا ويلاش الله قبل دي ويل كي دارات اللي دي الهوس ديسا لغالب بحي ماركا مدحيسو سارة صوبلة ودنكو كيماد هسك آدو وحبو أما قبان كارا وان هوزازي وان هوداي وان هوداي وان هوساسي وان هوداي من كاسو نوغ لقبتي هنقبحو هنقبحو ميدو كيماد هكو نقضا يدادك العاق تسيه ميشي قريب أكو إجا قريب أيسيان هده وفيلا داس إلا آخرها كسوغا ديبك وقايستي أساقنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دلك